وفتي كسعودا ميدوغا يوروبا ايا غلبتا كولما غارغارا مغالدا هرغيسا كولا ياشي لبدا حزب معارض اي سوماليلان او عوديو وداني انتا بدن كولما داسي ايا واحد ديرادا لغو ساري ارما لحريدا قبسوميدا دورشادا غولا ياشا وكيلادا ايا ديگانكا يولي با عقبادا هورتاگن كولان كهوري او دحماري مدحدا حزب او عودي يميدوغا يوروبا ايا مركو سودا مادي واحا تلفشي كهون كيبا لغو وربحيي مشرحي تشغادا مدحوين كوحيين حزب او عودي محمد عبد أبين. أوي بدنا لكن واحد قومي سنة صدق قضب كنا نقول تاجنا طور الشدة. وأنه وشرحنا وش يعني إن أنا وعده هان أنه مدبى يصير شيء ذي إني الله بده حسبي ودنا يأكل مية الله بس شنو عادوا كلفوا كتاجنا إلا حدنا أنا سوسو دويني كل مرة أنتي أنا وكلك عنا أنا كشرني هذا شنو تعشوا دم بيصير تقريبا الله بشر ما أنتوا دم سنة كلنا متحوينها كل مية يودني شري كل ما كلنا متحوين هذا حسبي. هذا واحد لبلا نصنا بعد المغرب كا كل مية، and وقت يجو أدب ينقد إيران ابن عنمها، وقت ينقد إيران يا دورشة دينا وقت جدي، وين هي؟ مركا أرين تحسن أدب وجه هذا اللي ينقد برا استيمبسشن كييجا، ونشرح نعوش عن قبلني، أدب نو كمان جرينا ما أي رنتيو سودويين وحي كلو كهاد لي وحنا قوي دي، نسبة ذكر عيا، ريجن كا إثيوبيا، هون أفريق، يسامن سومالي لان كل هي، and وحنا كودا هذا اللي وده هذا لذا الصومالية إيه الصوماليلان وهدا ربعين لبلابو ولا ود وده بسشين كصوماليلان وانوش يجن حزبها وانوش يجن إين وده هذا لذا أي لعبة هي هجاميان أو أي ده حاديان تيم إنترناشنال كوميونتي جاه أنت أسي كديب أي حزب جوضاني كلن لس لقى بلد عصدي وحي لقعتين وفتي جمدة وجا يوروب markii uu kulanka kaasi soo dhamaadayna waxa telefishanka hoon cable uga warbixiyay Cabdi Qadir Tirde gudoomiyaha ku meel gaarka ee wadani waxa doonayeen in ogaadaan de waxa seenu wuxu qabsan karo seenu doorashada soo dhaweyn karo mowqifkeena aanu cadeynay xisbiga kan loo kulmay madaxweynuhuna uu dhiman yahay marka tafasiil kale gelimayna de waxay nala hayd ayaanu u sheegnay iyaguna waxay lahayd magamay si saraxad leh uga hadlayna wixii ay doonayeen ee wanaagsanaa سيد اللوغار اللي هابين وقال هالدين أنا دي وحبا وحبا ذا كمان نادي دين موقف فيه كانوا شاكل إذاكم حادو شاكل أنا وحنو شاكل نردور شاد ديارون هاي كوميشن كان نانو دور شاد قبني ندي ساعدي وكاد عضوطان قورتي دوكا سارتي مركاين كوميشن كان صدق ساعة سوقت اللوغو هلا كوميشن كان عصب إنو كوميشن كان يكالتوغو إيو إن قورت إيه لكروريو كوميشن كان oo de labadii xisbi ee anaga iyo cudbaan soo raacnay qoladan la qaadatay marka taana qaabka loo kordhinayo sida loo qaybsanayo waa lagu hadli doonaa laakiin sidoo kale baan noqbalay in commission kan wax lagu daro intaan waqtigu ka dhamaan qoladana baxso loo kala dir sid qolada cusub ee soo socotaay waqtigu heesho ee doorashada qabato Thomas Kigner oo hoggaaminaya wafdiga midowga Yurub ayaa telefishanka hoon cable isna waxa uga waramay waxyaabaha ay ka wada hadleen Yeah, we one other element of our visit here to Somaliland is to take stock of the current situation. si looga baxo ismarwaaga siyaasadeed waxaan ku dhiirigelinay xisbiyada inay isla gaadhaan xal siyaasadeed si gudida doorashada ay hawshooda u gutaan diiwaangelinta codbixiyashana loo bilaabo kadibna doorashadu ay u qabsoonto ka hor dhamaadka sanadka registration in order to ensure that the elections will take place before the end of the year waqtiga oo aad noo riixay waxaan u gudbin lahayn fariintaasi Somaliland will continue to be an example and waanu sii wadaynaa taageerada si ay Soomaaliland u ahaato tusaalaha dimuqraadiyadda ee gobolka in terms of its democratic credentials to the region goorma ayay bixinayaan midowga Yurub lacagtii ay ku caawin jireen doorashooyinka Soomaaliland su'aashaasi ayaa waxaan weydiiyay Thomas oo hoggaaminaya wafdiga midowga Yurub I think if there is a political agreement that allows waxaan filayaa haddii la helo heshiis siyaasadeed oo xisbiyadu ay gaadhaan midowga Yurub waxa uu bixinayaa taageerada doorashada balse waxa ka horreysay in xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliland ay la yimaadaan waxay heshiis ku yihiin dhinacyada doorashadu but again I think we first need to see that there is a political agreement in order for the whole process to be able to move forward dhinaca kale waxa uu ka hadlay kulan wafdigu ay isla maanta la qaateen taliyaasha ciidamada bilayska iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha
Yeah, concerning the meeting that we had this morning with the Vice Minister of Interior and the Deputy Police Commissioner. Kulankii aanu la yeelanay wasiir ku xigeenka arrimaha gudaha iyo taliye ku xigeenka booliska Soomaaliland waxaanu kaga wada hadlay arrimo ku saabsan taabagalinta sharciiga iyo kala dambeynta Soomaaliland. Taking stock where the reform efforts of the Somaliland police are. waxa hadda jira mashruuc ay hirgelinayso hay'adda UNDP oo ay midowga Yurub maalgelinayaan kaas oo ku saabsan kala horaysiinta muhiimad siinta iyo dib u habaynta ciidanka booliska waxaanu rajaynaynaa in mashruucaasi aanu ku taageerno laamaha amniga iyo cadaaladda inuu Soomaaliland dhaxal siin doono sharci iyo kala dambeyn xoog leh and we hope that this new program supporting the justice and security sector in Somaliland will be able to support this reform process as from the coming months in order to further strengthen the rule of law. Xariga ay saxafiinta Soomaaliland ka cawdaan ma la soo hadal qaadeen ciidamada booliska iyo wasaaradda arrimaha gudaha. We talked about this more with when we met the Ministry of Justice. Markii aanu la kulanay wasiirka cadaaladda waxaanu sheegnay inay muhiim tahay in la ixtiraamo sharciiga iyo kala dambeynta Soomaaliland. Waxaanu sidoo kale isla soo hadal qaadnay in la taageero sidii dusha loogala socon lahaa. dhammaan tallaabooyinka la qaadayo inay sharciga waafaqsan yihiin increase oversight and make sure that all actions are carried out in line with the law of the land today also you are with three parties in Somalia Hassan Suleiman Harun Hassan Galeed wararka hunkiiban magaalada Hargeysa